madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaga ayuu waftigii ballaarnayd u hoggaaminayay maalmahanba ku sugnaayeen gobolka Sanaag ayaa maanta fagaaraha weyn ee Beerta Nuura kala hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Ceyrigaabo. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Ceyrigaabo oo ay hormuud u yihiin maamulka gobolka kan degmada Ceyrigaabo, salaadiinta, boqorada, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo saaka soo buux dhaafiyey fagaaraha weyn ee Beerta Nuura, isla markaana lulaya astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caleemo qoyan, ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay boqoradii iyo salaadiintii iyo waayeelkii ka mid ahaa dadkii soo buux dhaafiyey gudaha Beerta Nuura. Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta madaxweyneheenna qaranka oo inala joogay muddo gobolka haddana sii jeeda inaynu farxad iyo reyreyn haddaynu reer Sanaag nahay ku sii sagootino, u sii hambalyayno, u sii ducayno inuu nabadgelyo ku tago caasimaddii. Insha allahna aynu ka rajaynayno war farxad leh oo ummaddoo dhan farxada Soomaaliland ha noolaato. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaado, ha jiro. Maanta Ceyrigaaboy dowladdii baa inala joogta, waxaana inoo farxada madaxtooyadiina waa laynoo dhisay, soo farxad inooma aha, soo ugu celin mayno, mar labaad soo dooran mayno. Dhallinyaroy waxaa maraysa maanta dowladdii Soomaaliland oo dhan oo saddexdeedii golaha madaxweynihii wadata, waxa weeye waxaad ogtihiin waxqabad aad u ballaaran in gobolka ay ka sameeyeen. Maantana uu guurgelin iyo dhammaystir bay u socdaan. Waxa weeye soo raalli kama yihidin inaynu mar labaad ugu celinno abaalgudkii. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta aynu soo dhaweynay madaxweynahana waxaan sheegayaa inuu gobolkani yahay gobolkii xadaaradda, waa gobolka dadkii ilbaxnimada sida ay ku soo dhaweeyeen. Dhankooda ayana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag maayirka degmada Ceyrigaabo iyo qaar ka mid ah wufuuddii heerka sare ee safarka ku ehelinayay madaxweynaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida milgada leh ee idin madaxweynihiina iyo madaxdiinta sare golayaasha ugu soo shirteen, ugu faraxsan tihiin, u soo dhaweynaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhawaada gobolka Sanaag, ku soo dhawaada Beerta Xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Sanaag sida wanaagsan ee qiimaha leh, ee qadarinta leh, ee ay u soo dhaweeyeen waftigooda. Haddaynu nahay reer Sanaag, waxa aynu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Gacmo furan iyo laab furan ayaynu ku soo dhaweynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa timi gobolkii awowayaasha iyo ilbaxnimada ayaad maanta timi. Ceyrigaabo, si soo baxa wanaagsan ayaad ku soo dhaweynayseen madaxweynaha iyo waftigiina. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan. Waxaa runtii farxadii ah inaanu halka kan aan ka salaamo una mahadnaqo dadweynaha reer Sanaag ee halkan isugu yimi, qaybahooda kala duwan inaan u mahadnaqo, aan uga mahadnaqo soo dhaweyntii ballaarnayd ee waftiga madaxweynaha ay u sameeyeen, aan uga mahadnaqo guurtidii iyo odayaashii aanu la kulannay, iyo huntii iyo soo dhaweyntii iyo sharaftii nooga muuqatay ay waftiga ku qaabileen. Meeshii isu keen wada keentay maanta ee madashan ka mas-uul ahay waa warsigeli. Hadday iyagu shireen isturxaan saareen, go'aanna gaadheen, goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada iyo goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada, goosteen inay golayaashii degmooyinka iyo gobollada iyo dowladaha horse dhistaan, waxay muujinaysaa inay si buuxda uga
وقصير كغيب قرار نرش الصومالنا هذا بيو ماتري مرحنا المانتا يقول هو إذا كور غبي يدوكنا يودا دينا ليدين سمعي هرقاي سوى دوري هذا وقدم بنتين وحالك سكة هذي مدحوينها جمهورية الصومالان مدن موسى بيحي عبدي وسوقنا وقم هذا نقي شعبك كل دقن مقالدي عيري قابو سيدا بلاران يسوق صبحين هذه أدبان ورمى هذا رينا دمان قبل سناك مدى حديثة يا مدى حرقامات كيسة هذا غير ديسة هوين كيسة ولما ديسة شعبك سناك سومالي لان هذه أدبان ورمى هذا رينا سودوينتي يا وضع شقينتي هوليها أمور مدى مدى قبتين هذه أدبان ورمى هذا رينا هاوشان هاكام لبتسيا عالطبع تابسين. لما انتو سودو ويسينا وانو ذي كما تغينا. وحنو سوق الاسلام الشرقي. قركي سومالا انتي سيد بطلعي. وما تاركن شوكتا. حكومة دي يقلبضي يقلب برلماني يقلب قبل كسرى وميسان كيس كورا قركا دراهاني دراهابا. انا الدولة دور مسوسي عرفتو. oo markii horena jidkuna xulaan garoon aan lahayn mar haday wadadu inay noo dhamaatay garoonkan inay noo shaqeeyno dhameystiri doorno inaan isku xidhaano gobolka Balaadhaan la soo gaaray qasab ay noqotay oo dawladdu inay furto wadadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba saasay Soomaaliland soo dhex gashay oo ilaa galbeed iyo bartan ku galayaa diyaar garoob oo diyaar garoob Soomaaliland oo ay soo socoto idin siyaasada arin Soomaaliland ay u baahday qaran ahaan oo aanu imradan sugeynay oo ahaa wixii Soomaaliland kala tabanaysa siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba wixii inoo dhinaa inaanu dhamayno. Beesha sanaag bari oo in muddo ah aynaan waqti u helin duruufo badan oo awood jooga inaynu si mugla u wada hadalno oo wixii la tabanayo iyo wixii lagu wada taloobayo wixii dhexya lagu dhambaynayo hadday tahay xagga dowladnimada. iyo siyaasadda hadday tahay xagga dhaqanka hadday tahay xagga bulshadii wada noolaashaha oo intay iyagu is abaabuleen iyadoo suldaankii guusibda saciid iyo suldaanadii ka dhamaysay ay iska rab taagan yihiin ay gudahooda soo ururiyeen arrintii shirka weyn oo in badan la soo aroosayay oo miisaankiisa lahaana waxaan ku soo beegnay imaatinka dowladda ee orgoorkiisana ku soconno وعبد اللطيف سعيد احمد سومالي نيوز تي في اريغابو كفرحي اهل كاغا اصحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك ابكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادلسو ديكتو ابليكيشن كا دهب شيل اياد لعقا ديرايسو استعمال كوركا خدمة لآن تاي تري فري وكو سهلية ان ستحتا تشيري وقور ريا اياد لعقا ديرايسو آن وح خدمة اهلقا قادي دهب شيل هول فوضايد يهاجا مالية دي